maanta waxaad ogtahay in aad qalin jabisay ama maxaa lahay ay tahay maalinta ugu dambeysay iskuulka aad joogtay marka xad intee la eg horta ilaahay wuxuu leeyahay likay la ta'su ala ma faatakum wala tafrahu bima ataakum ruuxa inuu zaad u wafaano ma fiicno alxamdulillah ilaahay wuxuu noo siiyay ku nahay aad iyo aad u faraxsanahay gaar ahaan magaca Soomaali maanta meesha wuxuu ka ahay magaca dhowr jeer soo noqdo inta ardayda la siinaya barsandaga saas aad iyo aad taas ayaa ku farxay insha Allah waxaan sidan magaalada ka arkaynay waxaad soo wareegteen gawaari idinku kala galay ama salahay damashaad fara badan oo magaalada ka socday waxaad ku baaqaysaa dadka ka dambeeya soo galay walaalkii macallin soo galay dhalinyarada waxa uu baaqi lahay inay dadaalaan waxa la yiraahdo holtid ma jiro iskuulka marka la haysto qiimada waqti kasta waxa loogu talagalay in uu ruuxa ku aqriyo saas ay lahay ilmaha dhalinyarada kale أيام ولبا سلمان الهير مرنا أنا دوني لاوين أيام ولبا سلمان الهير مرنا أنا دوني لاوين أورك كوفا استاديه maadaama maanta wiil aabaha Maxamed uu iskuulka dhameeyay farxad sida dareemaysaa farxad aad iyo aad oo aan la koobi karin aan dareemayaa mataqaanaa sanadka 2012 ayuu ka baxay wiilkayga Maxamed ee urkayga ahaa marka farxad aad la soo koobi karin mataqaanaa aan halka ku cabir karin aan dareemayaa maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarta ama ardayda ka dambeysay isaga waxaan ugu baaqi lahayn wax barashadooda mataqaanaa sida asagoo kale ay noqdaan xalla asagana waxaan ugu rajaynayaa inuu mataqaanaa ilaa iyo heer jaamacad uu ka baxo insha Allah biidnillah mawla ardayda Soomaalida ku mataqaanaa waxaan gadaashiisa waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa yaani soo gaaraan heerku asaga joogo iyo ka weynba ummad Soomaaliyeed Maxamed maxaad ugu baaqi lahayd maanta ama farxad sida intee la eg ay dareemaysaa adiga farxad aad iyo aad u weyn waxaan ugu baaqi lahaa qof walba inuu dadaalo waa qofkii dadaalan uu gaara meeshiisa waad mahadsantahay maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada ka dambeysay inaysan isdhiib كيف سمر الوقت وأصونه كان أبدع